musharax madaxweyne guuleed qaasim oo u taagan xilka qabashada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Musharax ayaa markii uu gaaray gudaha magaalada Kismaayo waxaa loo galbiyay hoyga uu ka degi doono gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona halkaas ay ku soo dhaweeyeen boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Musharax ayaa markii uu gaaray hoyga uu ka degi doono gudaha magaalada Kismaayo halkaas kula hadlay boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Jubaland oo ay meeshii joogan oo campaign waa campaign waa campaign ee Jubaland campaign hal qoys ama hal maarka xaafad ma aha. Waan la soconaa aad ugu waraynaa duufeen Jubaland soo martay iyo dhibaatadii duqaadkii lagu dhisay iyo ergadii tirada badnayd oo duqaad iyo taraasi isafgarad iyo wadatashi ku dhistay. Wada fiicanna way la soo saartay. Ilaa haddana nabad iyo amni ammaan baa la helay. Marka kambeynkeennu waa wuxuu ka qaadanayaa tallaabo ergadii 13-kii isku timi oo Jubaland dhistay oo dhammaan Jubaland ay isku yimaadeen oo talo wada qaateen. Marka horumar lama gaari karo haddii la kala ordo. Horumar waxaa lagu gaaraa markii gacmaha la isqabsado, isku hadaf la noqdo, tafaadkii duqaadka la isla qaato, guusha la wadaago. Marka ugu horeysa hal qoys baa la yahay reer Jubaland oo midaysan baa la yahay. Marka aad baan idinku mahadcelinayaa faamiligayii, reerkaygii, reer Jubaland ay soo dhaweeyeen. Anigu inaan musharax noqdo wax sahlan maysan ahayn oo go'aankan rag badan baa iga horreeyay. Qiimeyn badan baan samaynay. Laakiin markaan aragnay duruufaha Jubaland ka jira, markaan qiimeynay hawshii iyo wadadii la soo maray, markaan qiimeynay wadada la saaran yahay, waxaan isnidhi hadafkeena siyaasadeed oo ku dhisanba mar kasta ku dhisan kobcinta dhaqaalaha, tacliinta in dib loo soo celiyo, jiilka shaqaynaya maanta oo soo socda la diyaariyo. Markaan eegnay siyaasadan aaminsannahay iyo wadadii maanta Jubaland saaran tahay iyo xilli doorasho in la taagan yahay, waxaan go'aansanay ee mustaqbalkii waan aragnaa, iftiinkiina waan aragnaa. Maasha allah, soo Jubaland oo midaysan baa inoo tihi inaan ku dadaalno, sidaan ugu dadaali lahayn horumarinta Jubaland baan ugu kaliftay inaan mushaaxnimadan ku dhawaaqno hawshan soo galno. Marka aad iyo aad baan ku mahadcelinaynaa, aad baan ku mahadcelinaynaa. Qodobka saddexaad, dee gaabis uu jiraa meel kastaba, bini aadan baa leeyahay. Jubaland meel bay soo gaadhay, anaga halku dhigeenu waa horu socod iyo hogaan suuban. Si kastaba ha ahaatee, Guuleed Qaasim waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartami doonaa xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubaland ee dhici doonta bisha 8-daad ee foodan ugu soo haysa. Cabdirisaaq Al-Cadaala, CNA TV, Muqdisho.